سمال له هيبت بكلية هاي شرف بكلية هاي ماموس بكلية هاي قدني بكلية هاي ومدحوينا آذو قيمة بدنويان ومدحويني كتاكي سمالي لان لوذلي هاي ومدحويني كتاكي سمالي لان أمد يسان ومدحويني كتاكي سمالي لان أقبيال شيرين حوك هيكو حيجين كتشددك يودوين كحسبك معارض كاهي وضاني محمد علي عبدي كسو دوو تلفيشن كسي بي اي goor dhawid waxaad ka timid boqoshaad maanta ugu tagtay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin ka waran wixii aad kala soo kulantay halkaas marka hore Ilaahay baa mahadle maanta waan soo booqtay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin oo ahaa aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliland aabihii aasaasay Soomaaliland maanta la dibadda u asib waha marka maanta gudigiisa ku soo booqday waan soo salaamay waxa weeyaan waa madaxweyne qiimo badan iyo sharaf badan Soomaaliland ka mudan waa madaxweyne Soomaaliland mirihii ay u beeray ay maanta guranayaan dimuqraadiyadda xisbiyada badan iyo tartanka maanta Soomaaliland ku wada jirto iyo nabadgelyada waa madaxweyne aasaasay Allah u naxariistay riyooyinkii uu lahaa marxuun Maxamed Xaashi Ibraahim Igaal wuxuu ahaa madaxweynihii free buu ahaa riyooyinkii ku riyoonayay inuu Soomaaliland gaarsiiyo doorasho cod iyo qofa ayuu ahaa madaxweynihii waa aasaasay buu ahaa madaxweynihii doorashooyinka badan qaabtay buu ahaa shalay tola markii madaarka loogu diiday warbaahinta aad baan uga xumaaday markii aan maqlay anigana si gaar ah ay taabanaysaa waxaan anigu ahaa dhalinyaradii salaanka siyaasadda kasoo furay xisbigii udub ayaan ahaa muddo badan baan la soo shaqeynayay aan xisbiga ka mid ahaa muddo badan baan madaxweynaha la soo shaqeynayay waxaa dadka jecel oo soo dhaweeya galabtii galabka haweenka haday tahay galabka dhalinyarada haweenka xisbiga oo dhan galab khamiis walba gurigiisa ayuu nagu qaabilay jiray halkaas la wada fiisan jiray oo la ku wada tashan jiray markaa madaxweynaha Soomaaliland qiimo badan ku lahaa oo aanu jecelahay bayna Soomaaliland ka mid yahay madaxweynayaasha inaan lagu xaso oo taalooyin lagu dhiso oo loo bixiyo magacyo waaweyn hadda ay rabo tahay hadda dekooyin tahay meelo astaamo oo Soomaaliland lagu xasto tahay marka kulmiye de kalmadii runtii uu sheegay uu yiri warigood baa waan casuumi jiray kulmiye oo ID maker iyo kamay soo qayb gelin Dr. Cabdiraxmaan Ciiro mashaalax madaxweynaha insha Allah ana noqon doona madaxweynaha lixaadii Soomaaliland haddu Allah yiraado ay ku qabsanayeen Maxamed Cabdiweyda ugu soo qayb gelay 18 May oo isna sheegay oo yiri ma sanad walba waa casuumi jirayo warigood xaflad kaliyo qaranku leeyahay kamay soo qayb gelin marka waxa weeyaan waxa maanaa waxa weeyaan qoladan kulmiye waa kanaaco wax yar haday sabab taabtaan kanaacada markii waa way baqtida way madaxweynaha waa madaxweynihii hore waa saaragteen maanta ujeedada rasmiga ama sababta rasmiga ah arrintaas ay ugu dhacday shalay maxaad u malaysayn wallahi isagu anigu waan soo booqday oo waan soo salaamay laakiin sida wax kale oo qaranka uu ka galay madaxweynuhu ma jirto Soomaaliland haybad buu ku leeyahay sharaf buu ku leeyahay maamus buu ku leeyahay qadani buu ku leeyahay waa madaxweyne aad u qiimo badan weeyaan waa madaxweyne ka tagay Soomaaliland la wada leeyahay waa madaxweyne ka tagay Soomaaliland oo mideysan waa madaxweyne ka tagay Soomaaliland oo qabyaalada shirin oo bari ilaa galbeed Soomaaliland siman tahay insha Allah aan jecelahayna inuu maamuskiisi iyo sharaftiisi iyo kalaamadiisa aanay cid islaami ilaahay aan mooyaan bina aanina aan baabin karin ummada reer Soomaaliland ay wada og tahay inuu yahay qof qiimo ku leh walaa kulmiyaan baabin karin walaa madaxweyne Muuse Bixi baan baabin karin kalaamadiisa sharaftiisa reer Soomaaliland baa u haya oo uu og wixii wadankan uu gashaday uu qabsaday ayaa la ogyahay waana madaxweyne qiimo badan cid sharaftiisii maamuuskiisa ka qaadi kartaa qoladii shalay madaarka wariyaasha ka ciriyeena waxba madaxweynaha umay dhimin dhibaatana umay geysin laakiinse iyaguma nusqaan ku ahayd oo sharaf xuma ku ahayd because waxayba ahayd inay soo dhaweeyaan madaxweyne kasta berit hore madaxweyne walba wadanka ka tagaaba taariikh buu ka tagayaa madaxweynaha wala Soomaaliland Soomaalaba taariikh ka tagaya madaxweyne Daahir Riyale Kaahin Soomaaliland wuxuu kaga tagay baal dahaba taariikh dahaba oon idina meedhi karin ayuu ka tagay marka madaxweyne walba Soomaaliland Soomaalaba saas uu kid meel madaw kaga tagaya iki baal dahaba kaga tagaya Soomaaliland way u cuntan tahay marka waxaan leeyahay Daahir Riyale wuxuu Soomaaliland kaga tagay baal dahaba oon idi goyn karin
واي هي إن حاجة يكون حجين هي أدى مضرة ما ملك هذا حلي أرنت وسكف وجيان وحنا يشجعنا يسوون أكثر يسوون دويين مدحوينها استمر كان جاب تلاقو تلاقي عليه ورباهنتو إنه كل هاللا أي هاد جاب كبحسن هل كان يديار ولا أهين إنه مدحوين مدحوينها هرو كل هاللا مركات مقشين جواب تاسك تمد مضاركة ما ملك هذا دبكي أذو كم تكهذا أرنت أصلي لي حاد هذا كل دي ما يعني أنا واحد سيدي سبق واحد كهاليا سمال لو حيلا هذا هي ماموس دستور كينو مدحوين مدحوينها مدحوينك حجينك قدوميها بارمانك قدوميها قلتي ذا حد بعنا ذا مدحوينك حياشة دستور كينو حسية ماموس يهيكل يو حربوسي وإنا المكاد شرعي بودن كينو يلا دستور بو يلا دستور كينو وين كنا قنا مدحوينا والبعض شلفوا لي هاي كيم وطك مدحوينك الصامري أنتي لبدي دنتنا الله هون حالستو هبدي شرف أي وطك يجونا كتجين كون نورنا مانتا وكمدي داهر ياري يو محوها مدحونا شوالي أحمد السينايو يقنوا وين دعينا إنو إلهي عافات كعلمي قبل بضا وديري يو ومدحونا واحي ليه مكا وطك هيكل بيكلين مكا واحي لينا هي أنيقا واحي إساء إيتابان إسا واحي ويا واحس بيقيان قصة برباري واحس بيقيان سياسة قصة براي واحس بيقيان لسو شقيين هير كان سياسة ما تكتها قناهي مدو بدن بلا شقيني انكم دها ما انت انا وحن تاغنahay ميريي aan beeltay ayan siyaasad gashida waa xisbi balaaran waa xisbi qodob waa xisbi la wada leeyahay xisbi la bax magac baxay baaweynta oodob waxa maanta matala oo lamida wadani xisbiga wadanina waa sidii oodob kalo waa xisbi Soomaaliland oo wada leedahay waa xisbi loo siman yahay waa xisbi aan karaamo iyo sharaf iyo magac ku leenahay waa xisbi aan la kala lahayn oo weyna uu aasaaska ka yahay nin qiimo badan oo sharaf leh Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro cilmiga caafimaadka ee Ilaahay u dheereeyay oo isaguna ah maanta ninka kariya ee Soomaaliland isku keen kala isku wada kala insha Allah haduu Allah ilaadana doolashada soo socota aan sileeyahay Ilaahay waan ugu barayo inuu noqdo madaxweynihii lixaad ee Soomaaliland ee wadankan Soomaaliland u baahan tahay waayahay waxa jira warar sheegaya in madaxweynaha hore Daahir Riyaale Kaahin uu hadda rabo inuu dib u soo dhiso xisbigii burburay ee udub xukumka haysta wallahi may taa anoo xisbiga wadanka ka tirsanahay ee taa wax xukuma hayo hadii uu de waa siyaasi weeyahay hadii xisbigii udub soo ceshanayo ee madaxweynaha hore weeyaan laakiin xisbiga imika waxan ka tirsanahay xisbiga wadanka ka tirsanahay oo insha Allah hadduu Allah ilaadana inta nolosheeda ka dhiman oo dhana aan doonayo inaan ku dhameysto xisbiga wadani hadduu Allah ilaado.